baydhabo waxa magaaladaasi ku xiran dhaayo ibraahim aadam oo ah amba ahmed kamida musharxiinta xilka madaxweynaha koonfur galbeed horeyna wuxuu u soo noqday gudoomiyaha ku xigeenka gobolka bay waxa la xaqiijiyay siyaasigan inay xireen ciidamo ka tirsan maamulka koonfur galbeed xogeyda cadde kulmiye muqdisho ay helayso ayaa sheegay in sababta loo xiray tahay muran dhul la xiriira waa isan arintu ku saabsanayn wax siyaasada la xiriira balse siyaasiinta mucaaradka ayaa aaminsan in madaxweynaha lafta gareen ay ka tahay beegsiga dadka ka aragti duwan isaga oo u soo maraya qaab waliba maamulka koonfur galbeed wali wax wara kama aysan soo saarin siyaasigan baydhabo ku xiran dhinaca kale waxaa muddo dhowr bilood ah wax mushaar ah qaadan xilibana ka tirsan koonfur galbeed oo badankood jooga muqdisho shirkii lagu soo gabagabeeyay baydhabo heshiiska lagu gaaray waxa ka mid ahaa in mushaarka loo fasaxo xilibanada madaxweyne lafta gareen ka aragti duwan balse wali wax kama dhaqan gelin sida ay xilibanada inoo xaqiijinayaan dhinaca kale haddaan eegno qansax dheere wararkii imaanaya waxay sheegayaan in maanta halkaasi lagu dilay sargaal ka tirsanaa ciidankii ka soo horjeeday madaxweyne lafta gareen ee ku sugnaa baydhabo qansax dheere oo reerkiisu ay degan yihiin waxaa la sheegay inuu halkaasi u tagay siduu reerkiisa u soo boqdo ciidamo maamulka ka tirsan ama maamulka degmada ayaa la tilmaamaya inay risaas ku fureen kadibna dhaawac soo gaaray uu geeriyooday in la shirqoolay amba la maleegay dilkiisa ayay mucaaradka qaar aaminsan yihiin Ismaan Boole oo ka mid ah xilibanada koonfur galbeed oo ii waramay ayaan arintan wax ka weydiiyay ba ka wareystay waxaan ugu horeyn wax ka weydiiyay arintan siyaasiga lagu xiray baydhabo haddii ay laga joogaa bishii 2-3 ayay ahayd markii oo heshiiska koonfur galbeed la soo dhameynayo markii heshiiskaas waxyaalo badan ayaa ku jiray marka muhiimadda ugu jiray waxay ahayd in adiga in oo si xor ah loo tagi karo baydhabadii oo dadka u soo socodkii loo tagi karo in oo lacaburin karin shacabka ku nool sida lama saxaafadii wixii dhan inuu lacaburin karin shacabka rasuulin karo marka iyadoo tii ay jirta ayaa hadda waxa soo bilaabnay bariyahan marka in oo meel oo beero oo reer ay iska leeyihiin ay leedahay adiga kulli magac dawladeed iyadoo laga duulayo in oo lafti garaniyo koox uu asagu wato in dhulkii saa lagu boobo dhulkan waa dhul beero oo reerahan oo eelayda la dhaha ayaa dega halkuu ku yaalaa dhulki waa iyo wuxuu ku yaalaa baydhabo magaalada ayuu wuxuu u jiraa 7 kilometer meel boonka ay liiraado waaya marka dhulkii ayaa la isku qabsaday marka adiga siyaasiin iyo waxa ka hadlay adiga dad wax beerad badan marka qalaylkii dhan ayaa soo kacay marka waxay dhacday marka yarkan oo siyaasiga marka hore gudoomiyaha gobolka bay ayuu ahay ku xigeenkiisa haddana wuxuu ahaa markii hadda oo meesha siyaasadii waxa socday wuxuu ahaa musharax madaxweyne marka magaciisana waxaa la yiraahdaa dhaayo Ibraahim Aadan marka shalay arrintaas arsaa ka hadlay oo si fiican faahfaahsan ugu hadlay marka hadda kulli muhiimadda lagu xirana waxay unay u badan tahay in ay tahay maxaa ugu hadashay arrintaas iyo shacburintii oo soo noqotay oo meesha waxaa un hadda ay cadaaneysaa un heshiiskii ay garwadeenka ka ahaayeen madaxweynaha jamhuuriyadda iyo gudoomiyaha baarlamaanka aadan madowe inuu burburi kunay ka dhiganta maantadan ugu dambeysay sarkaal oo ka tirsanaa saraakiisha badbaadada koonfur galbeed ayaa shalay wuxuu aaday reerkiisa oo qasax dheera degan marka maamulkii oo meesha joogay ayay waxay u sheegeen saraakiisha itoobiyaanka meesha joogay nin oo qaswadaha meesha imaadii yiraahdeen marka isagana markii horeba meesha sarkaal uu ka ahaa marna gudoomiye degmada uu soo maray marka nin oo la yaqaanu ahaa saraakiisha itoobiyaanka meesha joogtay ayuu u tagay marka horey u yaqaaneen marka waxay ku yiraahdeen desaas aanan soo yiri maamulka saasna soo yiri maxaa waay waxa ku socotid markaas ayuu wuxuu ku yiraahdeen iyo aniga waa itaqaanaan oo waxaan ahaa gudoomiyaha hore sarkaal inta waan ka ahaa waxaan kasoo noqday talyaan kasoo noqday reerkayga inta degan muddoontaas oo bilowda ma arkin marka reerka unaan u socday waxaa to ciidan ay lama socdaan aniga oo staafkay kiri aan isla socona marka haddii aan ziyaaraday dhamaystana waan laabanahaya baydhabaan ku laabanahayaa waana qasax dheera markaas ha qasax dheera waay markuu isaas yiraahdeen marka wuxuu yiri okay fasaxa u tahay marka anaga wax kale nama sheegay waana la socona marka magaaladaadi reerkaagii iyo isla joog markaas dhexaysana nala soo socotay okay la isku oga marka saaka ayaa marka mid oo taliyasta leg meesha ka ah iyo mid oo gudoomiye ku xigeenka meesha ah
ayay waxay dhahayn marka salig ayaa laga rabaa marka meesha isku reesineyna imaaw salig ayuu tagay asoo marka meeshi joogi ayaa istaafki oo gudoomiyihi meeshi joogi ayaa meeshi yimid asoo waxba la dhahayn ayaa xabad lagu furi iyo qori bankm ay wateen sidii ayuu daawo noqday isbitaal meesha ku yaala ayaa la geyey daawic ayuu u dhintay kulley marka arrin oo shirqool ah oo laga soo shaqeeyey oo lasoo maleegay unay u badan tahay marka waxyaalawaxay noo sharaxdaa sidii wax u dhaceen ma dagaal la dhacay si wax u dhacay hadda dagaal markaas ma jira asiga keligiis ahaa iyo hal oo askari oo asiga la jira asiga kore hata ma wadanin marka meeshii una loogu yeeray saldhigii marka waxay ka cabsanayeen marka ninkan taliyay meeshii hore nagu ahaa saldhigaasna uu kasoo shaqeeyey marka nin oo noocaas camal u ahaa marka waxay isleeyihiin de kulley maxaali shirkool oo meel kale oo laga soo maleegay way moodi waxo taagtaag oo hadda markaas jiri haasa maba jirin haduu ciidan badan ula tegi lahaa ayaa waxaa la dhihi lahaa moogtahay meesha laba ciidan isdagaasheen ugu waa la dhihi lahaa marka laba ciidan oo isdagaasheen imala laba dhexdooda ku dhintay dii la dhihi lahaa hadda waxbay ahaan lahayd marka taasna way dhicin marka waxayno sheegtay inoo ay waa yaa xabad riday marka oo taliyaha ku dhacday waxaa riday iskarti oo staafki oo maxaa la yidhahdaa gudoomiyaha degmada meesha ah haye iyo gudoomiye ku-xigeenka asax dheera iyo staafkiis sargaalka halkaasi lagu dilay caddeyn uma hayna annaga arrintaas inay shirqool ahayd maamulka ma la xiriirteen ee halkaasi ka jira ha noqdaan mas-uuliyiinta ugu sareysa koonfur galbeed oo dilka sargaalka wax ma ka weydiiseen sarkaalkaartida ugu dambeysa ku sax dheeraan la hadlayay oo qolaha maamulka ku jirto meesha joogta ayaa la hadlayay saan haddaan kugu sheegay ayay ugu sheegeen anagana meesha ma joogeen saad sheegaysay marka wixii dadkii oo meesha joogay oo shacabkii meesha joogay iyo saraakiil kale oo meesha joogta iyo maxaa la yihahdaa dad maamulka ku jiro meesha jooga ayaan kala hadlay aniga kula hadlaya hal sac ka hor ayaan la hadlay ugu dambeyntii maxaa la yihahdaa si hadda aniga aan kuu sheegay inay ugu sheegeen in meeshaas loogu yeeray oo arrintaas naasoo waxbana hub uu wadanin hadda meesha lagu shirqoonee lagu dili haddaan dib ugu laabanno arrinta ku saabsan siyaasigan lagu xiray baydhabo daayo ibraahim aadam musharax madaxweyne koonfur galbeed ayuu ahaa markii laga soo tago arrintan dhulka ku saabsan ee muranka la xiriira ma waxaa jira arrimo kale oo hoosaada u jira oo sababta la xiriir lagu micneyn karo may had wax kale oo meesha ma lahan arrintaas unu ka hadlay saddex beri ka hor ay ahayd baraha bulshada ayay bataala ayuu ka hadlay marka kadibna arrintaasuna loo qabto weli asoo baabuurkiisa wata istafata marka ma wadanin marka xaafadiisa kusii socday ciidana jidka loo dhigay jidgooya loo dhigay waxaa la yidhi baabuur ayaan baari hayna oo waxaasuna cata baabuurka kasoo degay marka wuxuu yidhi anaga hadda waa taqaaniin wax laiga baarayna ma lahaane ma kasoo degay baabuurkayga meeshii waxa ka dhacay weli way garaaceen marka waxaa la geeyey booliiska ayaa qabtay booliiskiina sharciya marka booliiska hadii ay qabta waxaa la rabay inay booliiska o dii wax laga baro may samaynin nabadsugudu inay ku wareejiyeen marka inay meesha wax kale ka jiraan marka saasa ku dareemaysaa maadaama amar diidu uu sameeyey mucaaradkiina waxaad ku difaacaysaan oo in la xiro ah maadaama amarkii maamulkii halkaas ka jira uu diiday marka arrintaas keliya wax ma ku micneyn kartaan in balantii uu ka baxay welibana dadkii in la xiro uu bilaabay laftigareen hadda meesha amar diida wax la diidayba ma laha meesha wax la diiday mana qofkan waa qofkoo shaqsiya siyaasi ah waay baabuurkiisa wata istaafna ma wadanin gurigiisa ku socday baabuura la baara la yidhi baabuurta la baaray marka kiisa gelix maxaa ka dhigay baabuur badanaa meesha dhaafay kiisa gelix maxaa laga baaray oo laga doonaya haddii saas ay tahay amar diidu samey haddana in gurigiisa la tago la weeraro ciyaalkiisa lagu weeraro alaabtiisa inoo waxi lasoo baaro oo wixii meesha u yaalay qorigii asiga uu isku difaacay in laga soo qaata hadda marka taasna marka maxaa loo fasirani karaa marka in gurigiisa la tago ciyaalkii reerkii meesha jooga la gabagabeeyo guriga la baara la yidhahdo marka in oo waxun taas keligiis aan ku ekeenay ahayd un aan ahayn oo marka dee waxyaala meelo kale ka socda inay yihiin ayaad arki kartaa siyaasiinta kale ee mucaaradka ee baydhabo ku sugan iyaguna wax dhibaata miya jiro haddii markii la qabtiba dee saaxiibkooda dee markaas waxay noqonaysaa un ayakano sidii un ay isku difaaci lahaayeen dee kolley inta badan staafi waxay wataan dee hadda qof oo markaas staaf wata qof kusoo degdegaysa ma lahaan dee marka hore caadi iskaga soconayeen marka hadda waxay ay noqonaysaa un qof kasta un inuu sajignaado uu iska ilaaliyo oo maradaas un lasoo aasaasiyo hadda in oo shirkii dib heshiisiintii laga baxay un asigana hadduu ka baxay marka dee kolley wax oo qof kale oo ilaalinaysa ma jira asiga sharanka inuu ilaalin la rabay hadduu uu ka baxa ma u malaynayo marka inay meesha wanaag uu ka imaanayo
waxaan ogeyn shirka dib u heshiisiinta markuu koonfur galbeed baydhabo ka dhacayay in arrimihii looga hadlay ay qayb ka ahayd in xildhibaanada ka aragti duwan lafta gareen xilligaasi aan mushaarka helin in dib mushaarkooda loo fasaxo welibana xaaladda siyaasadeed la dejiyo markii ilaa haddana waxa muuqatay in xildhibaanadii ka aragti duwanaa inaysan wax mushaar qaadan marka arrimahaasi maxaa ka soo hagaagay oo nala wadaagi kartaa aad u mahadsan tahay arrintaas darada ugu dambeysay oo maxaa la yiraahdaa meesha ahaa xamar ayaan ku qabanay jiray anagoo arrintaas caddaynayno ilaa hadeer anaga waxa xildhibaanada mushaarka laga jirtay ayaan ka mid ahay ilaa hadeer muddadii 7 bilood ayaa laga jooga weli wax laga qabtay malahan de wuxuu asagu ugu bareeri waayo marka mas-uuliyiintii federaalkana oo aad wadaagu ugu weynaa guddoomihii baarlamaanka asaa ballanqaaday madaxweynahan asagu xil saaray wax badan aan kala hadalnay isagana marka markasta wuxuu dhahay in barri ayaan waa la dhisinayaa hadda la dhisinayaa waa la hadlay intay ka dhacday marka de kulley asaga hadda kulley awood uu ninkaas uu ku amro waxaan heshiiska la soo galay ku dhiib uu dhaamo waayeen de marka meesha wax yaala kale oo aan ka ogeyn ayaa iskaga jira siyaasada hoosta kulley waxaan sheegi karaa ilaa hadder inaan waxba aan mana seenin oo wali uu arrinta sidii ay u akhrintaho marka dib u heshiisintii arintaas ku kamid ayaa saad u sheegtay ilaa hadda aan waxba laga fulinin wax cabsi miyaad ka qabtaan inaad baydhabo tagtaan idin wallahi kulli anaga hadda marka hore cabsi kama qabina marka hadda waxay hadii saas arintaas ay dhahdeen in la shirqooli hayo oo siyaasintii la qabani hayo marka cabsi waa iimaaneysa cabsi la'aan meesha kulli ma jireysa maxaad diiday marka inaad tagtaan baydhabo markii hore waxaa sheegtay inaad wax cabsi dareemaynin markii heshiiskii la gaaray kadib inaad baydhabo tagtaan oo xaruntiini ah kadibna aad maamulkii aba hoggaankii aad weydiisaan halka mushaarkiina uu ku maqan yahay ma muqdishidii ka joogaad doonaysaan in mushaarka halkan idinkugu soo diro may heshiis ayaa la galay lafta gareen waxaa lagu qasbay inuu mushaarkii u dhiibo horta madaxtooyadii waa una guri qof u degan yahay madaxtooyada oo ma ahan oo hadda dowladeed anay kuma macnayn karo ciidankiisa jooga oo qabiilkiisu badan inaan galna hadda waa nanoo diiday salaada jimcaha ayaa meesha aan kusoo tugani jirnay salaada jimcaha hadda aan ku tugani jirnay masaajidka madaxtooyada ayaa nanoo diiday marka taas waxay ku tusaynaa qof aanba nabad iyo heshiisii waxba mar lahaan gelin teeda kale qofka oo ballanqaaday arrintaas inuu dabagalo oo asagana yiri anaa wixiin meel idin soo saaray wixiin anaad iga rabtaan qof wuxuu ahaa oo xabadka loo garaacay guddoomiyaha golaha shacabka sheekh aadan madoobe asagii ayaan wax badan la hadlalay markii dambe halkaanaan ugu nimid asaga ayaana u yiri marka wixiina waa la helayaa waa la siinayaa anaana ballanqaaday dib heshiisiintayna ku jirtay ogow waxbana kama soo sanaasacdaanin markii dambe aan kari waynay ayaa waxaan ku niri niyo waxaan rabnaa kulley ninkaas adiga wax waad ka qaadweysay waxaynana dee kulley dib heshiisiintay ku jirtee tabar aad ugu soo qaadi weysay kulley hadda anaga kuguma aragna haddaan meesha xujo ku jirin waxaan ka codsanaynaa inaad madaxweynihii jamhuuriyadda isagana wuxuu ka ahay dadkii oo saxiixiy oo goobjooga ka ahay u jiri saan ugu sheegayna dhibkayna madaxweynaha jamhuuriyadda noo ballami ayaana idin ballaminay arrintiina u sheegay safar u jira hadduu imaanaya waa u sheegay asaa idinla hadlay ayuu nagu wareejiyey ila muddadan intaasaan kusoo gaarnay hadda lafta gare waa nin oo wixii isaga waa lagu amray waxaa la rabay in xildhibaanada waxa la soo siinaya inuu raaciyo marka waxaan arkaynaa inaan wax oo marka fulintii tooska ahooda loo saaray guddoomiyihii baarlamaanka golaha shacabka in loo saaray oo isagana uu arrintii uu ka saxday oo wixii tooska isaga fulintii laga rabay oo arrintaas dabagalkeeda uu sameeyey tan kaleoo dabagalka lahayd waxay ahayd wasaaraddii oo arrimaha gudaha federaalka oo iyadana inay arrintaas inay fushiin kale kolley wax waray anaga kama arkin oo iyadana oo dabagalayso wax ay sheegtay kolley ilaa hadeer kama arkin ayaana badan ayaa isku dhexqasan marka wax badanna waa raadinay wasaaraddii nooma suurgelin inaan wasiir mis qof ka tirsan aan aragno u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeenna